kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media. Fadlan haddana ugu cusubta subscribe saarku meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabti ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah canaan badan kadib madaxweyne farmaajo wada hadal la furay gudoomiye cabdi xaanshi isla markaasina beesha caalamka canaanteedii ayuu madaxweyne farmaajo kusoo dabcay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan fila soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha soomaaliya ogolaaday inuu wada hadal la furo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne farmaajo uu doonayo in gudoomiye cabdi xaanshi cabashadiisa ka dhagaysto kadibna lagu qanciyo inuu ogolaado guddiga ama isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiga si fila soomaaliya isaga dejiso culayska ka saaran dibadda iyo siyaasadda gudaha gaar ahaan beesha caalamka oo dhagta dhiigga u daray madaxweyne farmaajo. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed isla markaasina ka codsaday gobollada waqooyi ayaa weli lagu darin guddiyadii doraad la xareeyey ee Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaana sababta lagu sheegay inuu wada hadal jiro. Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweyne farmaajo ku adkeeyey inuu dhageysto dooda gudoomiye Cabdi Xaanshi oo macquul ahay sida la sheegay. Cabdi Xaanshi Cabdullaahi ayaa diidan qaabka loo maray magacaabista guddiyada golaha waqooyi waxaana tan iyo markii la magacaabay isa soo taraya dood ka taagnaasa aatee beesha caalamka ayaa culays saartay madaxweyne farmaajo. Filo Soomaaliya ayaa damacsan in heshiiska ay la galayso Cabdi Xaanshi isaga dejiso culaysyada la saaray ee ka imaanaya beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya ee gudaha. Sidoo kale haddii ay guddigaasi ay wax ka beddesho waxaa la sheegay in ay doonayso in aysan beddelin kuwa kale iyadoo sabab uga dhigaysa in ay dhegaysatay cabashada guddiyada wixii macquul ahna ay beddeshay. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in saaxiibada mucaaradka musharaxiinta looga baahan yahay in ay tilmaamaan dadka ay dooda ka qabaan ee ku jira guddiyada si loo beddelo ama layskula arko. Arrintaasi ayaa la sheegay in ay ahayd calaamad muujinaysa in fila Soomaaliya soo dabacday islamarkaasina beesha caalamka canaanteedii ay kusoo dabacday. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka la doonayaa inuu qanciyo gudoomiye Cabdi Xaanshi hase ahaatee mucaaradka ma la fadhiisan doonaa oo ma qanci doonaa asigane. Dhinaca kale ra'iisul wasaare Rooble oo gaaray magaalada Garba wuxuuna shaaciyay saddex arrin oo kala hadlay Puntland. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garba ee xarunta Puntland. Rooble ayaa waxaa soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani Xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in socdaalka ra'iisul wasaaraha uu qayb ka yahay safara uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina Puntland iyo maamulada uu kala hadlayo saddex arrimood oo kala ah: kow, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka; laba, arrimaha doorashooyinka dalka oo muran xooggan uu ka taagan yahay; saddex, amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale xasaasi ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey madaxda iyo shacabka Puntland soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saarayso adkeynta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqan doona dowlad goboleedka Galmudug oo uu la kulmi doono madaxda maamulkaasi Galmudug oo ugu horreeya madaxweyne Qorqor. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo kulan yeeshay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre sidoo kale ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa booqasho ku tagay dalkaasi Ruushka, ayaa waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Master Sergey Qeyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Master Sergey ayaa kulan gaar ah ay qaateen uga wada hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka iyo isbeddelada dhaqan dhaqaale ee ka socda Geeska Afrika. Qeyre oo bartiisa Facebook-ka ku soo qoray, waxaan maanta kulan qaado sharaf ahay la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Master Sergey oo aan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Ruushka iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika. Waxaan si qoto dheer isaga wareysanay isbeddelada dhaqan dhaqaale iyo siyaasadda ee gobolka ka socdo, ayuu yiri musharax Qeyre. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa olole siyaasadeed ka wada dalka dibaddiisa, waxaana la filayaa in uu gaaro waddamo kale lana kulmo madaxda kala duwan isla markaasina musharaxnimadiisa ololihiisa siyaasadda dibadda uu ku soo maro. Xog xasaasiya askari isku dayay inuu rasaaseeyo gudoomiye Cumar Finish oo la toogtay islamarkaasina Cumar Finish oo meesha laga qaaday cabsi daraadeed islamarkaasina Cumar Finish oo dirqi kaga badbaaday askarigaani. Ciidanka ilaalada gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhaawacay askari booliis ahi arbacadii isku dayay inuu rasaaseeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish islamarkaasina si dirqi leh kaga badbaaday.
falkaani ayaa ka dhacay xaafad ka tirsan degmada wadajir oo uu kormeer ku sameynayo guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish xilli uu ka soo laabtay dhagax dhigga waddo laami ahay oo laga dhisayay kaxda. Xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in guddoomiyaha gobolka uu kormeer ku tegay jid laga dhisayo wadajir kormeerkaasi oo ahaa mid aan hore loo sii shaacin, waxaana markii uu meeshaasi tegay u diiday askari booliis ahi oo sheegay inuu aaggaas ka taliyo laguna soo wargelin booqashada guddoomiye cumar finish, isla markaasina halkaasi murun xooggan uu ka dhashay. Ciidankii la socday guddoomiyaha ayaa la sheegay in askariga qoriga kula dhegeen kadibna ay ka saareen qasnadii ku jirtay, balse uu askariga ku dhaawacay xabad raacsaneed qoriga, sidaasina dhaawac uu ku soo gaaray. Ciidanka ilaalada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawac culus u geystay askarigani iyagoo dhaawaciisa hore u sii qaatay kadibna iska dhigay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir. Ninkaasi oo dhiig baxayay ayaa halkaas iska dhigay, isla markaasina lama oga inuu halkaas ku geeriyooday iyo inuu weli nool yahay. Markii uu bilaabay inuu rasaas rido qoriga ayaan kula dhegnay, kadibna waxaa gaariga buruufta ahi kula cararnay duqa magaalada Muqdisho cumar finish. Nasiib wanaag, hal askari ayaa nooga dhaawacmay, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidanka ilaalada cumar finish. Weli ma jirto wax war ahi oo ka soo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo arrintani ku saabsan xiriiro lala sameeyey maamulka gobolka Banaadir waa ay ka gaabsadeen arrintani, isla markaasina wax hadal ahi ma bixin. Si kastaba ha ahaatee, cumar finish ayaa halkaasi si dirqile kaga badbaaday kadib markii ninkaasi la dhaawacay, ayuu cumar finish cabsi darteed baabuurka aan xabadda karin lagu soo riday, isla markaasina loola soo cararay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose. Dhinaca kale, madaxweyne qoorqoor oo magacaabay guddi uu xubin ka yahay wasiir fakhi, madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa magacaabay guddi cusub oo ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo kaali mugle ka qaadanaya baaritaan lagu samayn doono dil maalintii Arbacada aheyd ka dhacay degmada Ballanbale, kuwaasi oo lagu dilay saraakiil ku heybahay madaxweyne Farmaajo. Guddigani ayaa baaris dhab ahay ku sameynaya dilkii degmada Ballanbal ee dhanka waqooyi kaga taala gobolka Galguduud looguna geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa guddigani uu magacaabay qoorqoor hogaaminaya wasiirka amniga gudaha maamulkaasi Axmed Macalin Fakhi iyo wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo dowladda hoose Cabdi Maxamed Jaamac oo isaguna ah guddoomiye ku xigeenka. Waxaa kale oo xubno ka ah guddigaasi wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha, cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha nabadsugidda galmudug, kusimaha taliyaha ahna taliyaha xigeenka ciidanka booliiska galmudug, guddoomiyaha degmada Guraceel, guddoomiyaha dhuusamareeb iyo guddoomiyaha degmada Ballanbal. Wasiirka warfaafinta galmudug oo ka mid ahay guddigani uu magacaabay madaxweyne qoorqoor oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ciidamada amniga soo qabteen qaar ka mid ahay dadkii fuliyey dilkaasi, iyada oo xusay in lagu daba jiro kuwa kale ee gacan ka geystay dilkaasi foosha xuma. Maalintii Arbacadii aheyd ee 9-kii bishaani ayaa waxaa maleeshiyaad hubaysan oo heebtooda la garan ay degmada Ballanbal ku dileen 6 sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana bilowday tan iyo markii uu dhacay dilkaasi howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishaasi la dilay ayaa waxa ay ku heeb ahaayeen madaxweyne Farmaajo. Warar qaar ayaa sheegay in halkaasi loogu dilay aanooyin qabiil, maadaama madaxweyne Farmaajo uu qabiilo badan takano ka galay. Dhinaca kale, taliyaha xoogga dalka oo Al-Shabaab ku eedeeyey saraakiishii la dilay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage ayaa si kulul uga hadlay saraakiishii maalin ka hor lagu laayay weerar ka dhacay duleedka degmada Ballanbale ee gobolka Galguduud. Taliye Odawa ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilkaasi saraakiisha ciidamada, isla markaasina uu rajaynayo in gacanta lagu soo dhigo. Taliyaha waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dilkaasi aan lala xiriirin karin arrimo qabiil, hase yeeshee ay ka dambeysay ururka Al-Shabaab oo horey dalka uga geystay weeraro iyo qaraxyo ay ku waxyeeloobeen mas-uuliyiin dowladeed iyo shacab Soomaaliyeed. Marka laga tago hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli warar soo baxay ay sheegayaan in dilka saraakiisha ciidamada xoogga dalka loogu geystay gobolka Galguduud ay la xiriirto aana qabiil oo waayadan ka jirtay deegaanada Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Odawaay ayaan la ogeyn inay xaqiiq tahay, maadaama haddii ay saraakiishaasi dileen ururka Al-Shabaab, Shabaab ayaa horey ka sheegan lahaa, isla markaasina ku faani lahaa.